بسم الله الرحمن الرحيم كلانتها بوندا وضيلا هلكا وشبكة دورار كارب سينيس وحتوسو دواتان قد بدا وقدور كروني ورار كان دين هنانا وحاكمي دا جرمال كدور انتالاقا يوكا قادان ايا ان سومالي لان عالم كا انتي سكالاي كاش اعتراف مدحويني هوري دولدي كوميل غار كا هايدي سومالي اياه او شاقي ان سوقي دا مقالة دا مقدش اللقو كالي ايبسان ايو اقا بلوغو تلقالي حاكمين تا كوفيد سقالي توبان ايو مدحويني كو حيغان كا مامول كا بوتلان احمد كراش او شاقي ان سلان تا اسلام كا حيطا ايسان اسكا قادن اساقي مدحويني داني انتا سوحاي هايان قد بدا وقدور كروني ورار كارب سينيوس وانا دين هنا ساحي بيال دا وديال غوردو ديار غرو يغو انتا كفا فاسن وانا ديان بقادنو هدي اي بوينو وقدر بلسي مركو روحان ادكا عدسان انا انا ادنو سو بيرتان واد سبسكرايب كاد نو سارتان واد كم من نغتان بهادا كوحران مغرار كي وربحنا دا هدي جار سيدا جوك تدنو هال كان نغو سو باهنا نقد داوضها وغوريا بلسا مركان قدر اديك بلوشادا وقتهاي معمل adigana usubay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka gayiga ee Bariga Galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan gayiga uga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawadayaal soo laabasho wacanaynu ku bilaawno door intee leeg ayay dowladda Jarmalka oo ka mid ah dowladaha ugu quwada weyn ee dunida gaar ahaan midowga Yurub ay ka qaadanaysaa in Soomaaliland loo aqoonsado dal ka madax banaan Soomaaliyeentiisa kale safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalka Jarmalka ambassador Mustafa Yusuf Ismaaciil oo raisi gaar ah iyo mid ka mid ah TV-yada ku hadla afka Soomaaliga ayaa ka hadlay muhiimadda Jarmalka uu leeyahay Soomaaliland waxa uu na qiray in Jarmalka udub dhaxaad uu yahay midowga Yurub isla markaana midaasi ay ka caawin karto taageeradiisa in ay Soomaaliland hesho ictiraaf caalami ah safiir Mustafa Yusuf ayaa dhinaca kale ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka safiirka Jarmalka ugu magacaaban xukuumadda Soomaaliland isagoona qeexay in uu ku matalay Soomaaliland shirar heer caalami ah isla markaana ay heleen ballanqaadyo muhiim ah guud ahaan dalka isla markaana dhowaan la hirgelin doono ugu dambeyntii safiirka waxa uu si qoto dheer kaga hadlay aqoonsiga ay Soomaaliland raadinayso dunida doorka ay ka qaadanayso safaaradda uu isagu ku magacaaban yahay ee dalka Jarmalka waddanka Jarmalku waa waddanka ugu weyn wadamada European Union-ka intii ay ka baxday in dowladda Ingiriiska maree waaxdi iyo kaalintii ay kaga jirtay Jarmalku European Union-ka uu sii weynaaday uu sii koray Jarmalkuna boqolkiiba konton ayuu dhaqaalihiisu ka weyn yahay ka Faransiiska iyo ka Ingiriiska sidaa darteed ma yara saameynta uu Jarmalku ku leeyahay dhaqaalaha Yurub ka dunida iyo taageerada dunida ay ka geystaan maalmihii ka bacdi markii la magacaabay shirar muhiima oo Soomaaliland ay faa'iido ugu jirtay ayaa ka qayb galay shirarkaasoo markii uu horreeyay uu ka dhacay magaalada Berlin oo isugu yimaadeen wasiiro iyo madax ka kala yimid qaaradda Afrika iyo kambeeniyo badan oo Jarmal ah iyo kuwa Afrikaan ah shirkaas Soomaaliland faa'iidada uga timi waxaa ka mid ah in ay ogolaadeen hay'adda tacliinta u qaabilsan waddankan Jarmalka inay yidhaahdeen waxaanu soo celinaynaa taageero xagga waxbarashada farsamada gacanta oo aanu joojinay 2008 markii ay argagixisadu ay ku dhufatay in falka ka geysatay Soomaaliland halkaasoo shaqaalihii mutadawicnimada ku shaqeynayay ay kala soo noqotay dowladda Jarmalka guusha waxaa ku xigtay in aan bishii December bishii 2019 sanadkiina dhaafay aan anigii 15 kambani oo Jarmal ah aan Dubai shirka wada qayb galnay halkaasoo aan rajaynayay inay kambaniya Soomaaliland aan ka casuumadeenay iyo wasiirka tacliinta inay yimaadaan si halka maalgashi looga wada hadlo inkastoo nasiib darro maalinta wasiirkeena tacliinta uu ku maqnaa safar anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay Soomaaliland inay dadkeeda iyo dowladdeedu
isku filan yihiin in ay dalkooda dhisaan iyagoon dunida kasoo qarafaysan oo qamadi iyo daqiiq iyo saliid aan kasoo beriyo timid, laakiin ay dhaqaalahooda dhistaan. Aqoonsiga iyo ictiraafka dad badan ma fahamsana. Aqoonsigu waa dhib yar yahay oo Somaliland 26 Juun 1906 markay gobonimada Ingiriiska qaadatay, isla markiiba waxaa ictiraafay 34 dowladood oo aan 4 mid ka mid ah aan Somaliland weligii gacmaha soo dhigin. Taas waa the wind of change baa loo jiray berigaas oo dee dunida oo dhan baa la istiraafsanaa. Isticmaalkiiba isaga laftiisu khaatiis ka taagay oo doonaya inuu ka farxasho chapterka taariikhda ee soo maray. Markaad iga wareysanayso Somaliland miya helaysaa ictiraaf, waxaan leeyahay Somaliland way ku dadaalaysaa. Dowladihii soo maray Somaliland midaan ku dadaalina ma jirto inay ka dhaadhiciso dunida inay xaq u leedahay. Way ictiraafka ugu muhiimsan, dee shuruudaha ku xidhan oo dhan way fulisaa. Talabaad waxa weeye, Somaliland dowladihii daneyn lahaa dowladahan iminka aan weli ictiraafsanayn, dowlad waliba danteeda way garanaysaa. Dani uguma jirto in ay Somaliland ay lagu jujuba inay Soomaaliya ka mid ahaato, waayo taas waxay keeni doontaa dagaal qalalaase iyo dhibaatooyin geeska Afrika oo dhanba nabadgelyadiisa halis gelin doona. Weli waxaad daawanaysaan wararka rabsiinaysa. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ayaa ka hadlay agabka COVID-19 loogu talagalay oo lagu kala iibsanayo suuqyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd, sidoo kalena ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo ay ku boobeen xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ka dhisan, ayaa walwal waxa uu ka muujiyey sida loo maamulayo qalabka loogu talagalay kahortagista COVID-19 oo loogu deeqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in qalabkaasi aan loo adeegsan sidii loogu talagalay, islamarkaana lagu arkayo suuqyada iyadoo oo la kala iibsanayo sida hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday xaaladda ka jirta isbitaalka Martini oo ah halka lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka safmarka ah ee corona, wuxuuna tilmaamay in dad badan halkaasi ay ugu geeriyoodeen daryeel xumo siduu hadalka uu dhigay. Sidaan oo kale waa laga haboon yahay dadku marka ay socdaanna inay meel kasta iyo derbi kasta aysan cogsanina waa fiicanta, haddaad qabto iyo haddaadan qabinba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan, dadka muslimiinta ka qaado, adduunka dhan ka qaado, inta dhimatana Allah naxariisto, inta hadda uu haayana Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa, maxaa yeelay hadda institutionada oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ugu mahadcelinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhaqaatiirta Soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabashaha ka noqoto inay mataqaana ku dadaalaan. Sidaasoo kale waxaan la soconaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagalay loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay sida warbixintan ugula soo gaarsiiyey. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keenay in loo gutaan la rabaa in la abuuro isbitaalo gaar ah kaliya in lala tacaalo maxaan ku idhaahdaa COVID-19 oo aan la isku dhex dirin. Dadkii waxu soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan islahaa waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin, ay u istaagaan ummadda in la badbaadiyo. Dadka xoolaha haysta ee caawi kara dadka in bannaanka laga soo gurmado annagana aan iska fidhanana arrin saxa ma aha. Marka dadka xoolaha haysta ayaguna inay dadaalaan wixii ay qayb ay qaadan karaan ama diyaarintii gurihii isbitaalada laga dhigi lahaa ama xataa dhul hadii la diyaariyo waxaa laga dhisi karaa isbitaalo gaara oo dadka lagu xanaaneeyo. Waxaan la soconaa isbitaalka Martini in dad badan xanaano xumo ugu dhinteen, conditionkiisu aad u liito. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegnan, Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shaaciyay in islaantii xitaa aysan iska qaadin isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland.
وحاصو شعب حي خلاف لهذا الهي ود حي مدحوينها مامل كبوتلان سعيد عبد الله الدني يكو حقين كيس أحمد علم عثمان كراش خلاف كوذا هيا سلكا كوها يو كلا لحان شياها أود مامل كا لبدا مسؤول كراش يا كو إيدي داني إن آنو كلاتشان مقعابست ودوان وسميي او اسوكو جيريت تليال عيدان يو زيرو مدحوين كو حقين كا هو رئيسي غار هسي لان تافق صومالي غاي بي بي سي دا ايا وحاو انتها وكدرين خلاف كا وغاري هير اي سان هادا سلان تا اسلام كا يسان اسكا قادين لبدا مسؤول او كوذا شقيا اسمها مدحتو يدا قروي خلاف كا لبدا نن ايا بنان كا يميد كدي مركي افر يطبان كي بشان مي ومدحوين كو حقين كا كسو هر جيستي مقا عابيستا تلياها اي تليا كو حقين كا مدحتو يدا مامل كا بوتلان قروي ومقا عابي مدحوين مامل كا بوتلان سعيد عبد الله الدني حفيز كا مدحوين سعيد عبد الله الدني او آن صوبان ديجن اي ذا مها لو تشيديا يا كقاب صدي إني كهلان أرنتن بل سو رئيس ومالين كهر مدحوين الدني وسيي تلفشن كا بي بي سي دا يا وحاو شاقي إن إساقو قولي هايقو آنك مقا عابيس تحلال كمامل كبوتلان ووركات كداوني سين شبكة دورار كاربسين يساحبي الداو ديالو وينقين تاوتك ما سنتين داوشا دورار كامتكي سنتين دبوكو المدونو نبت قليو